ninta kale raa hadla meeshan ka imid hadalka dadka waa laga bariya iskandane wa iskandinavian ko kale waxa la yiraahdo ma hadashaan ya laakiin waxaan helaa sawaabkan helaa madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug waxaan maqlay dowlada la dowlada hebel hebel laakiin dowlada galmudug waa ogoshahay dowlad gobolka dowlad goboleedka galmudug madaxweynaha galmudug axmed abdi kaariye gudoomiyaha baarlamaanka rasuul saariye hore madaxda qaranka iyo state ko fadhida wasiirka arrimaha dibadda wasiirka maaragtay waxaan rabaa inaan arag u leexdo maadaama nimankii iga horeeyay ay odagan qaraabada ay cabaar faaniyeen dadka kale inaan aniguna aado horta runtii sida cabdirasaaq sheega annagoo dhiban buu isugu kaana yeeray meesha lee dhuusama reeb ilaahayna waxbuu ka dhigay oo maaragtay waataa maanta loo fadhiyo dadkeennu waa aada bay u fiican yihiin laakiin dowlad iyo maamul fiican bay u baahan yihiin aada bay u fiican yihiin ganacsatadu waxay dhiseen wax allaale wixii ganacsi ahaa waxaa ka maqnaa dekedo airborran dhisnay waxaan dhisnay maaragtay isgaarsiintii telefoonadii biyihii muxuu ahaa waxa noo dhiman waxa la yiraahdo interstate highway system waxa la yiraahdo wadooyinka laisaga gudbo waddanka iyo dekadaha dekadihii waa bilownay wadooyinkana insha allah waa bilaabaynaa reer galmudug waxaa laga rabaa hooyo waa dhammaynayaan waxay ku xijinayaan dekada annagaa dekada hirshabeellena ku xijinayna haddii ilaahayd masaaxiibadeen waxaan u gudbi doonaa baraawe waa wadnaa shaqadaas reer galmudugaana laga rabaa waxaa kuu soo haray runtii madaxweynuhu markuu isugu kaanay yeero shaqadaas wanaagsana u qabtay waxaan rabaa inaan u mahadceliyo halakan ninka la yiraahdo aniga dadku warqaday akhriyaan laakiin cabdulaahi yuusuf abtigay warqaday waa iska laabay yaa waxaa cajiib ahayd markaan rabay isugu tagnay senator cabdiqaybdiid iyo siciid siyaad iyo iyadoon qof naga maqneen cabdiraxmaan cabdishakuur uma jeedo cabdisamed iyo farxaan iyo gudoomiyaha yacni markaan isugu tagnay halkaas wasiirku wuxuu nooga maqnaa burundi uga soo wacay africa wasiirka arrimaha dibadda waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo oo aan ka xuso liibaan axmed xasanoo lacagtii ugu horreyday hayka 500 ugu horreyda ku shubay yaa ninkii ugu horreeyo ah habeenkiina madaxweynaha uu la joogay shaqadaas way wada hayeen waxaan aad ugu faraxsanahay reer galmudug inay dadka ka duwan yihiin dadkaa meeshaa fadhiya eega dad isku fakara laguma arka laakiin dan kalaa ka dhaxaysa yaa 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 waxay ilaalinayaan taliimaha salaad iyo axmed qoorqoor iyo liibaan iyo inaan fahnaal rabaa maxaa xuseen rooble iyo gudoomiye gacal dadka soomaaliya intaa ayna fahmaan baa ka dhiman adinka waxaa laydinka rabaa taliimaha salaad aada u mahadsan yahay xafiisku soo booqday annagoo xoogaa maaragtay meela ka walwalsan u yiri war waa la buuxinaya meesha iska daaya waa buuxday aada u mahadsanta waa la buuxinayaa war meelaha bannaan waa la buuxinayaa wuxuu yidhi hore u socda aada baan u mahadcelinaya waxaan rabaa raggii horaan maaragtay midhaa axmeda kasoo horjeedo dadka magacyadooda ma sheegin kale waa cabsadeen laakiin de anay waajib igu tahay yaa saaxiibkay waxaan ka tegay ninka la yidhaahdo master gawayro oo maaragtay gudoomiye ganacsiga rugta ganacsiga nimayahow aad baad u mahadsantihiin anigu raalli iga ahaada waxaan wax hadhow anaa fiiri doona waa idgareyn doona laakiin markaan la hadalka waa nalaga baryaa intaas yarta xigmadaan helaa dekadu de waa dhammaatay abtiga ilkajiira jooga wasiirkii dekadaha jooga aada loogu sabciyaa yaa yaa marka maxamed saciid wuxuu yidhi maani samada furanta annaga waxaan ka gudubnay reer galmudug maamul hadday tahay ganacsiba waxaan ka gudubnay isfirfiiriska dadka ka dhex jira dadka soomaaliyeed ee maamuladooda iyo dowladahana saasaan ka rabnaa dowladda dhexe iyo maamul goboleedyadana saasaan ka rabnaa sida reer galmudug isu ag fadhiyaan inay u ag fadhiistaan masiirka uga taliyaana ka rabnaa yaa marka
وما سنتين وما سنتين إن أنا وهذا البدن قرن مي أو إن ده ولا شيء سويدش أنا على ده نكسر جدا يا يا مركا ماذا حوين هذا وما سنت بقول كيو بقول وحال جارة وا إن هذا مر مر سلامان وانا ضدك عاد عاد فر فراتو ضدك إسكويس يا السلام عليكم een waxa rabna gabeer inuu halkan soo warar galmudug inuu hay ka halkaas galo sida mir endha yar iyo ama uu meeshii dhiso een cadale ya ya ma meelahaana waa madulada jiidanay walaalkay wey marka waxaan rabnaa waxaan rabay inaan idin sheego nik halkan ka istaago ka tago mir een lacagtas wa ragii buuxiyay meelahi aan tabaynay iyagu u la socdo oo aanu mahadcelinayna ra'iisul wasaare hore Xasan Cali Qayre ya iyagu isku dhan oo mire iyo ra'iisul wasaarihi iyo Ismaaciil Gooni oo hadda fadhiya inta noo yimaadeen yiri wixii aad qaadateen oo kalan qaadanayna runtiina hay ka kamid oo lacagtiina akoonka ku shubay assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh وعليكم السلام